madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya way weheliyeen xubna ka tirsan golaha wasiirada ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda hay'adaha qaramada midoobay ee gargaarka iyo kuwa aan dawliga ahayn kuwaas oo hoggaaminayay agaasimaha UN OCHA iyagoo ka hadlay sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka ay reebeen musiibooyinka dabiiciga ah iyo ka hortagga kuwa iman kara gaar ahaan xilliyada abaaraha roobabka soo daaha iyo fatahaadaha intaba shirkan ayaa intii uu socday waxaa khudbad ka hadlaysa xaaladda dalkeena iyo baahida bini'aadamnimada ee ka jirta ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in 200,000 oo qof oo Soomaali ah ay xilligan haysato xaalad cunto yari ah kuwaas oo looga baahan yahay beesha caalamku inay taageero degdeg ah la soo gaarto sidoo kale John Keane oo ah agaasimaha UN OCHA kulanka markii uu soo idlaaday waxa uu ka hadlay sida ay wax uga qabanayaan dhibaatooyinka dhanka bini'aadamnimada ah ee jira si uusan dalku ugu laaban marxaladii bini'aadnimo ee uu soo maray sanadkii 2011. The humanitarian community are doing everything that is expected of us to help the people at this time. As you know, internationally, there are many demands on the international community around the world. Somalia must remain at the top of the priority list of the international community. That is a clear message that we are bringing to Somalia. Waxa jira dalab fara badan oo dalalka caalamku ay soo gudbinayaan balse Soomaaliya waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad maadaama ay soo martay dagaalo iyo marxalado kala duwan 20 sano ee la soo dhaafay waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay Soomaaliya taageeraan dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay beesha caalamku taageero buuxda ayay idin haysaa maalmahan aan joogno waxaan xiriirin doonaa sidii ay beesha caalamku wax wanaagsan ugu qaban lahayd Soomaaliya nolosha dadka Soomaaliyeedna wax badan ayay ka bedeli doontaa ama uu ka bedeli doonaa gargaarkaasi waana inaan gacmaha isku qabsanaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn si xawli ah sababtoo ah fursad qaali ah ayay beesha caalamku siinaysaa waqtiga Soomaaliya for the people of Somalia in solidarity and in support. And we want to convert that into action, which is improving the lives of the people here. I am very proud as a humanitarian. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Cabdi Axmed Baafo oo isla kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulanka madaxweynuhu uu la qaatay wafdigan ka socday xubnaha gargaarka ee qaramada midoobay iyo hay'adaha kale oo ku soo dhamaaday si guula isagoo sheegay in laga filayo inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka loo gudbiyey maanta waxaan madaxweynaha uu halkan ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday ururo kala duwan oo ay madax ka ahaayeen agaasimayaasha gargaarka oo hay-adaha UN-ka iyo hay-adahan kaleeto aan dawliga ahayn oo caalamiga waxaana ay u yimaadeen in ay dhageystaan mowqifka xukuumadda iyo macluumaadka laga hayo diyaargarowga wax ka qabadka la filayo in maxaan ku dhahdaa wax lagaga qabto roobkii dib u dhacay iyo dhibaatadii ka timid waxaa had iyo jeer habboon in aan mar dambeeto wixii lasoo maray ayna dib u dhicin oo koo 2011 waxaan soo marnay inaanan keed isku dhicin oo aan la sahashanin dhibaatooyinka ka jira biyo yaraanta iyo roob yarida waxyaabaha ay ku dhalisay wax soo saarka waxaa waftiga halkan maanta noogu yimid hogaaminayay King oo isagana ka socda hay-adda OCHA ka socda waxayna isugu jireen dadka kala socday New York, Geneva waxaana ay nala wadaageen waxyaabaha ay haddeertaan ay ka damacsan yihiin waxaana ay si fiican ay rabeen inay u dhuuxaan dhinaceenna wararka aan ka siin karno iyo macluumaadka aan u gudbin karno waxa aan uu ahaa shir aad u faa'iido badan waxaanan isla garanay in wax kasta oo la qabanayo ay ahaadaan wax laga tilmaan qaatay dareenka iyo qorshaha xukuumadda Soomaaliyeed Bashir Khalif Ganni SNTV Muqdisho